marka hore runtii waxaan aad ugu faraxsanahay yani professor mansuur oo caawa nala jooga switzerland magaalada zurich liga aad baan ugu faraxsanahay yani inta badan dibaddaas aan kaala soconnay iyo meelaha aad jirar ku dhegaysid iyo dahfurka bugagga aad qortay iyo amuurahaas oo la soconnay caawa nasiib aan u yeelanay horta runtii inaad halkan aad marti noogu tahay taas waa mid markaa usoo noqda dhanka kale waxa weeye waxaan jeclaystay inaan laba su-aalood ku weydiiyo oo ku saabsan mawduucii aad ka hadlaysay su-aasha koowaad waxa weeye waxaa jirta markaad isticmaalaysay qabiilada qaarkood magacyadooda waxaa jirtay kelmadda a isticmaasho ahayd yibilka oo kale ama yabar iyo kelmadda yibir oo kale inaad soo qaadatay aad lahayd yani qolooyin badan buu magacu dhex galaa at the same timena yani waa dad waa la takooraa marka taas baa waxay xoogaa u noqotay yani fikirka lagu abuurtay maadaama aan waxaan xusuustaa labayosideetankii mar aan u ahaa xubin ururkii cilmi baarista soomaaliyeed ee xuseen tanzania somali studies international association in waayadaas shirweynihiisa koowaad in iyadoo looga hadlayo luuqadda iyo qabaa'ilka in la yidhi kelmadahaas masalan ama loo isticmaalo dadka la yasayo sida yibir oo kale ama midgaan ama tumaal maaha magaca qabiil sababtoo ah waa waxay yeeshaan jamac plural wadar oo kale wey masalan laakiin magaca qabiilka asalka ahi ma yeesho wadar oo masalan ma oran kara abgaallo ama majeerteenyaallo ama ogaadeenyo laakiin magacyadani waa plural bay yeelanayaan midgaan midguul noqonaya tumaal tumaallo yibir yibro that means inay yihiin profession ama lagu liiday ama wax kale taas marka waxaan xoogaa inaa wax ka tiraahid dankalo aan rabay inaan ku weydiin waxaa weeye marka la soomaali loo kale waxaynaya sab iyo somaale kelmadda sab waxay tahay micnaheedu ma wax la xiriiraa sabadii yeman miya mise waa dad la nasab diray oo laleeyahay nasab ma aha wasalaamu calaykum waraxmatu rabbika waa run laakiin waxaa la yaab leh maxaa maaragtay dhexgeliyey ani ma gelinin maxaa dhexgeliyey xataa waxaad arkaysaa qabaa'il magacyadoodii oo magac qoon ah aanan ahayn la abtirsanayo ayaad arkaysaa haddeer ma xasuustee laakiin waxaa jira yacni markii bantu la leeyahay waa dad ayaa lagu jeedaa oromo quruumo oo kale oromo marka qabaa'il badan waxaa jira oo dad ah marka xataa qabaa'ilkan soomaaliya markii la leeyahay maaragtay la leeyahay qabaa'ilkan la sheegaayo in ay tahay qoon qof in la sheeganayo inuu qoon yahay ma la ogeyn laakiin markii cabduqaadir iyo maxamed iyo cali waxaa la yidhaha inuu qof yahay waad garanaysaa magase marka waxaan waa magac qabaa'il sida adiga aad tiri waayo ani waxa la keliya aan isticmaalay waxaa waaye maxay ugu dhex jiraan meesha magaratay waa lagu abtirsaday idan ma aha dad kale ee waxaa waaye maaragtay nimankaas marka dadaa waxay u fasiraa yibir hibromiya maaragtay waa waxyaabo badan fasiraad ah kulli waa kutiri kuteen allahu yaclam ereyga sab waa baaray sab yacnii nimankan waxaa la yidhaahdaa sab afkan oo la yidhahda ethiosemitic sab waxay yidhaahdaan kan waata aan sheegaysay people waay shacbi qoon xataa oromada waxay qaban saba iyo waxay u kala saaran saba iyo boorana oromada waxay uka baxaan saba iyo boorana marka boorana asalka waay saba waxa waaye dadka sheegadka dad iyo booran iyo dad iyadoo dhahe oo kale waay marka waxaa jira maaragtay aan ka helay qoraallo ay leeyihiin oo la sameeyey 400-500 sano ka hor leeyihiin saba qoomkaas oo la yidhaahda galabo oo ayaana soo duulay yacnii qoonkii la dhihi jiray qoon ahaan waay waa people waay waa dad maaragtay isu tegay waay marka soomaalida interpretation ka dhigatay waa dad isa tagay oo dad oo nasab ma aha sidaasay ayagaa ka dhigtay mooye kelimadda sab asalkeeda waxaa waaye waa people mumkin dadaa dhahaya xataa saba min qowm saba xataa carabta waa qabi jireen magac oo la siinayo markii la leeyahay ximyar alximyar ma aha qof ama saba waa madiina etere qowmu saba
مركب روح عن سلام يا بروفيسورك ينتهي المشهد في دور دمانتين وحنا دلية كل عام وأنتم بخير. مركب سؤال شديد حوي بروفيسورك حشيجي إن تاريخ أي تاريخ الإسلام كسوق للصومالي أي حد إن إلى مدو كوس النضوضة وحشرة خادت شيجية أما عدا يمو شيجية إن أي تران سيد مجال السيل عوكله يقبل كسنة عوكله أي تران مساجد لها قبلتين موكتي ومركي إن بيت القدس لو تكنشري أي مساجد ده صور دسناين مركي الله بعد تاريخات سيد بالله سكوا فتشنا يا تان بروفيسور كولي هي إن كل سنة ضد با إسلام هو سوق علي إن سوماليا مدو أحمقت تاسوا تامقت كلمة كيف تنا نخدنا رعيد هل كون كلنا نخيا واحد على كل سومالي لنا نبش صارك تان مقتي إلين يعني زي لا هنا تهاي وأنا عربابي ملا هو الرئيس مارتي إسلام سوق عري لكن مارتي ما عاطفة مس كتركتان مس وح رياليتي وحقيقة وعدينا بروف جرينا أركيولوجيس أهان عدينا ما هنا إلا مساجد ذا أشياء جست ومساجد قديم أواجرا سناد يهابوا أبضنات سومالي رات كذا قديم ولا وضع قبل نقال يسناد وماش هو قبضن أما غبورها هادين أما تالوين أما أرتها هادين إن ماش اللي دقنا ليسكم عايزت لكن أنا شكي أجر مساجد الصومالي كردستان ذو قبلتين له ومدينة ما أرتي إن وكهري يعني وحاتاس يعني وحي كتوس إيسا اللي هاي حبش ما تقين الصومالي أي ما أرتي أي اللي يمد مركز دليل عد ومها يعني مساجد كاس ذو قلب ذو قبلتين من بينين كر من الرومين كر إلا واحد أو أنا هلا موي قر الله وأرجن زي لعمارته إن ميل قديم أيتها وحيا وبدنا له لكن واحد عضو قر الله أما أو راد راب مارته أركيولوجيات أو عد أن هاينو إن وقت كاس إبسو جارين ما أنا وراد دين عول بانك راتي ما هاي